waxaa dhammaan ka socda garoomada caasimada hargeysa koobka bisha barakeysan ee rabadaan. Waxaanu booqanay qaar ka mid a garoomadaasi haddii aan ku horeeyo garoonka Chichiger Stadium, kulamadaadu xiiso badan oo ku dhex maraya kooxahaasi ta magacyada Laac, Winner, Simpson Foundation iyo True Cable ayaa waxaa kulanaadu xiiso badan ku dhex maray galabnimadii shalay toole. Kulankaasi waa ka soo qayb galeen dad aad u tiro badan. Ka hor intaan u bilaabin kulankaasi, waxaa halkaasi ka hadlay rasuulaha dhexdhexaadinaya kulankaasi iyo baha soo qabanqaabisay koobkani, iyagoo sheegay inay koobkani ugu talagaleen dhallinyarada. Koobkani ayaa waxaa ka qayb galaya ilaa 30 kooxood oo isugu jira Zero B iyo Zero A, waxaana ka mid ah hadalladoodii. Magacaygu waa Liibaan Xaamed Cismaan, waxaanu ka mid nahay guddida garoon 30 meembar dhalinta kacaanka. Waxaanu halkan ku soo qabanqaabinay tartankii bisha barakeysan ee Rabadaanta oo loogu talagalnay kooxaha heerka labaad iyo heerka koowaad. 10 kooxood oo heerka koowaad, haddii Alla ilaah, iyagana jadwalkoodii soo baxay, iyo 20 kooxood oo heerka labaad. Marka waxaanu bilownay shalay oo bishu ahayd 16 ayaa tartankii bisha barakeysaneed ee Rabadaanta aanu bilownay. ciyaarta koowaad oo aanu ku furnay labada kooxood ee kala ah True Cable iyo Afkal. Markaa ciyaartaasi waxay ku dhammaatay shalay barbaro. ciyaartii labaad oo maanta bilaabmaysaana waa tan aad haddana la joogtaan. Ma waxaad ku furteen 4 naadi koobka, mise maalin walba waxaa ciyaaraya 2 naadi? Shalayto tii furitaanka ahaydo hal ciyaar baanu ku furnay, laakiin wixii iminka ka dambeeya min labaa loo ciyaaray. Gruub baa maalintiiba lahaanay. Maxaa idiga qorshaysan? Inta badan waxaa lagu yaqaanaa garoonada xaafadaha amba dee garoonada magaalada Hargeysa in dhallinyaradu ay markay iskhilaafaan ay rishbada ka dhashaan. Maxaa idiga qorshaysan kooxda akhlaaq xumo ku kacda oad ku ganaxsan? Wallaahi waa su'aal aad u muhiima. Horta waxaanu u sheegaynaa bulshada daawanaysa garoonkan 30 meembar dhalinta kacaanka inay ku bishaaraystaan amni inuu ku dhammaanayo haddii xagga Ilaahay laga helo. Waxa ta koowaad wada shaqayn wanaagsan naga dhexaysa taliye saldhig Fadl Xasan Ismaaciil oo ah taliye u dhigan nugul wixii aanu marba kala hadalnay iyo ciyaar waliba jawigay leedahay. Markaa waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu amni ku dhammayno. Waxay noqotay kooxdii wax anshax ciyaarnimo ka baxsan la timaado. Xeer baa jira aanu ka saxeexno macallin kasta inuu mas-uul ka yahay kooxdiisa waxay geysato. Markaa ninka macallinka waraaqdan ka saxeexno, taliye saldhigunba tallaabo ka qaadaya wixii ay kooxdiisu la timaado. Markaa ayn waraaqdiina waanu idi tusaynaa. Waat yaa waraaqdaasaa koox kasta laga saxeexaya macallinkeed iyo maamulkeed. Markaa koobi baanu siinaynaa saldhigii. Markaa kooxdii la timaada ayn amni darro tallaabo isaga ka qaadaya taliye saldhig. Wax gacanaba ka heshaan wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha? Wallaahi maya waxaanu ka helnaa ma jirto, laakiin halka keliya aan wada shaqaynta wanaagsan naga dhexaysa waa taliyaha saldhig iyo ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waan soo qabanqaabisay tartanka bisha Rabadaan barakeysan. Waxaan aad iyo aad horta ugu hambalaynayaa 20 kooxood oo kasoo qaybgalay heerka labaad oo biya oo degmooyinka xaafada ka kala yimi, khaasatan aan weliba degmooyinka fogfog ka yimi isbarasho ah. Anagu maadaama aan isku hawlnay sidii aan tartankan u qabsoomi lahaa, dhallinyaruna ay isku dhex gali lahayd, dee doorashadii inuu aragtana waxaa dhacay kala qaybsanaan fog. Marka waxaan nahay baldiyo Hargeysa kale iyo daamaha kale iyo jigsiga saas ku dhex galaan, aan isku dhex dhallinyartii dee ololihii colaadda kala qaatay aan isku dhex dhafno si ay calooshadu bogsooto ayaanu tartanka u galnay. Markii horena Ismaan aan lahayn dee qabta, laakiin waxaas nahay bal doorashadii wixii dhacay dadka bogsiyo oo sidii ku qabta sidii man hawsku galnay cid kaloo dee naga gacan geysanay ma jirto. Laakiin nin ahaa ololihii xisbiga kulmiyey Cadruus oo ninkaasi nin qaali ah ayaa naga gacan laga geystay shabagaanta Nuubiya dhowrka bidoodna Nuubiya. Ninkaana waa nin kale da dhallinyarta, nin ciyaartoy buu ahaa, nin firfircoon buu ahaa, dee si fiican una labada shabagaad aragtayna baroogaasaga Nuubiya. Walaa madax wada cid kale wax nasiisana ma jirto, wayna arkayeen wayna dhaafiyeen. Dhammaadkii kulankan ayaa waxaa guul gaadhay kooxaha Hilaac iyo Simpson Foundation, iyagoo la kala ciyaaraya kooxaha Winners iyo True Cable. Kooxda Hilaac ayaa 3-2 ku dirtay kooxda Winners, halka kooxda Simpson Foundation ay 2-2 ku dirtay kooxda True Cable. Ayaan Faisal Maxamed, telefishinka madaxa banaan ee badda cas magaalada Hargeysa.